السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولعلها سواليد ميلو با جوكتان با عمر الدير عبادة السوبان عافيمات ايان ادير رجينيا ان كسو الوالة بارتي ذا يوتيوب ولكن ابو كرحوالي واشيكو ينكي وداقي جرني انا وحكا لفايدنا وحنا كبرنا وحنا ذكو عصريا فكر كين وإي مهم فيدباك كين وإي مهم مركا يسو وانا اخليها فيدباك ان شاء الله اركتدادو واح بدن بان توسين كرا احان قلو عيباد اي تنوان كرتا مركا سوهر قفة سوهر قفة واشيكا كالا كالا عدي ودنك فيلن وانين سوماليات ولوغو ايدي انو حوغي غبر فيلنديس غبر فيلنديس امر كالا ان تينيج ما ناقوينو غبرا een subax aniga oo gurigeeyga jooga ayaa waxa soo wacay een police een waxa la igu yiri een police degdeg ku imow ninkaas magaciisa ma sheegayo een sababto akiiska ayaa ii diiday inaan sheego gadaalba ka fahmi doontaan laakiin waxaan ula baxaynaa Mr. Osman een baan saligii man tagnay police officer ay soo degay een qolba la ifriisiyay wuxuu ugu yiri nin baan soo kaxaynaya kiiskaas aan galeynaa okay waan ku yiri Mr. Osman baa laga horkeen ani maan aqaan in dhalinyara furfuran iska caadi ninkiibuu boolis ku jeestay wuxuu yiri ninkan waa tarjumaankaagii waa waxuu kugu nimid halkan kuu soo saarnay wixii xalay dhacay waxa lagu soo xiray from the start inaad nooga soo bilowdid this is your statement to remember waxaan kugu dhiirigelinaynaa inaad truthful noqotid runta sheegtid any been oo qalloocan oo aad sheegtid hadhow adiga ayay dhaawacaysaa kiiskaaga waxaana loo isticmaali doonaa against you ul adiga lagugu garaaco oo lagugu soo weeraro ayaa loo isticmaali doonaa do you understand yes I okay I'm blown ali talaas xalay waxa dhacay xalay wuxuu yiri halkaasan joogay halkay joogtay meeshaas night club baan joogay midnight club lagu boodboodo habeenkii oo iskaal la sawaagin la dhalinyaro injury ayee waxaa dhacay wuxuu yiri meesha baarka cabitaanka laga doonto baan coca cola kasoo gatay coca coladii markaan soo gatay baa gabar saas isu kala wareejinaysa xusulka igu dhufatay koobkii waa iga daadisay isla markiiba uu igu soo boodiyay I'm really sorry I am sorry can I buy you another drink are you okay but she was a very nice girl behind me and then what happened and we ran over with her waxay ugu tiri kaalay miiskayga imow kaalay wax la lacab ba aniga waxa walaalay cabbiisan ma cabbo coke hay let me buy you another coke no don't worry I'll get it saana qaatay bir wa soo qaatay hey come here you know you're to all first you gabar kale la fadhiyo هي محال عاي عبار بين فلني واشك شكي سنوري فرون ودي يدو بلا لا ابا شاتك عادي واتق انا هي عبار مركا اسحق وريسنا وحا بلا ما تي بي هيس لي يراهدو هلو افريكا تيل مي هاو يو دوين ناو دكتور البر لين لها قال جيري او نيجيريانا فروم سويدن دغنا واغاس 90 توب 10 كي اسا جيرتي رغاس كدال يرايا and by the way aan clear noqdo I'm not promoting clubbing you this laakiin waa sheeko xigmadda kale ku jirta ayaan u socdaa hello afrikadi iyo markay isla aragtay anigiisa ay soo fiirsay tir ah afrikaan baa ii fadhay iyo kan ii fadhay warna kan bay tir gacanta ay ugu dhigtay hal mar bay ila boodeeyay saladi baan isla galnaa isla rabnaa inay hello afrika waan abaar markaan boodboodnaan miiskii ku soo noqonay ah tirsa anagoo kulkulnaano dhididnay cabitaan kale la cabay biir kale ay diiwaan drink ay la tagnaa naa aradiga tag ba kuwaa yaabi waxa la gaaray saaxadii waaweynaa slow music baa la daaray markaasay tiri waxay ugu tiri war maad maaragtay yaa slow music baa la sii galay faraha la isula tagi afka la isula tagi carabka la apa hadhow baad maxkamad dadku ogaan doontaa haye gurigeedii baa la isla tagay Finland marka waxa ka jirta caado gabdhaha finishka lagu dacaydiyo
waxaa la dhahaa shukaansigoodu wuxuu u fudud yahay, so easy. haddaad kafee la cabtid, haddaad shineemo la gashid, haddaad meel isu raacdaan, markaad albaab ka soo baxaysaan unbaad waxaad weydiinaysaa mayle vitaile, ma gurigiina aan tagan, gurigaan ku raacaa mise keyga ii raacaysa, hadalkuba ha yaraaday ya. Marka sacdii waaweynaa markii la gaaray oo meesha kasoo deganay oo jaakadahayga xirxiranay, waxay tiri tuugsaa mayle baaye adugu waxaa kaloo lagu xisaabtamaa saacadaha waaweyn, taxi baa la qaadanayaa, bas ma socdo. Waxaa kaloo lagu xisaabtamaa fogaanshaha meesha la joogo, labada gurubidka dhow, because taxiga lacagtiisa waa la wadaa, waa la sheergareeya, adiguna haaf bee ana haaf baan bixinaya, labada guri kii dhowna aadno, subaxiina ahay nin walba baskiisaa ku boodo. Sidii baa la yeelay, gabadhii gurigeedii baa dhowaaday, gabadhii baa la aaday, gacan baa laisula tegey, bababa musqushuu galay aakhirkii markuu rasaastii iyo wixii sii riday ya, meelo badan dukheeyey, musqusha anoo ku jiraan waxaan ka war helay buu yidhi dugdugdugdug ba boliis waa bendado ba kaasa tanimaan finish booliiska adaata iyo ragga finishka waa niman lafoo waaweyn halkaasa inta la qabsa kiyo awal balow batari ayaa hadeer rasaas badan riday abii tooka caawa la kooka cabaayo awal ba naf ku jira halkaa inta la qabsa bolistishka la geeyey gabadhii ambalaas baa loo yeeray, DNA baa laga qaaday, isbitaal baa la geeyey, statement baa laga qaaday, iyadana statement baa laga qaaday, waana 10 kale halkaas ku jira gabadhaas daacadnimadeeda sidii wuxuu dhaceen exactly bay sheegtay. Maxkamadii baa la isla yimid, lawyer baa wiilka Soomaaliga qabsaday, nin imtixaan uu ahaa, maalinkii maxkamadda lasoo galay lawyerkii gabadhaa bilaabay, waxaan u yeerayaa heble hebel hebel, gabadhii baa soo istaagtay meeshay fariisatay, ladies and gentlemen buu yiri, I don't know meesha ninkani ka yimid, waddanku ka yimid, dhaqankiisa iyo habka uu u fikiro ma fahamsan anigu, laakiin in this country no means no. Gabadhu hadday no ku dhahdo waa inaad joojisaa. Waxaan idiin caddaynayaa inuu ninkaasi xoogay ku xadgudbay cirdigeedii, sharafteedii, gabarnimadeedii, digada ilaa iyo hadda xataa uu dhaawacay kalsoonida ay nin gurigeeda ku infaayd kale leh. Sas bay ka qabtaa raggood. Emotional weerar baa ku dhacay. Tell me buu yiri, I call my friend. Markaasuu gabadha u yeeraya soo fariiso, heblo I know sida ay kugu xanuun badan tahay inaad sheekadan mar labaad oo traumadii aad mar labaad experience ka sheekeynteeda inaad ku xasuusiyo, mana doonayo inaan xanuun kale kuu mariyo, already xanuun kugu filan waad soo aragtay, laakiin please maxkamad baa u baahan inay maqlaan. Tell me, habeenkii ninkan markaad mayr kulahay oo uu qosbay, maxaad dareemaysay? Markaasi waxaan dareemayay privacy-gii in lagu xadgudbay, waxaa kaloo dareemay, waxaan dareemayay qofnimadaydii in lagu xadgudbay, hay waxaa kaloo dareemay, waxaan dareemayay qofladaydii in la jabsado, hay maxaa kaloo dareemaysay? Waxaan dareemayay in maaragtay humiliation, inaan waxba layga soo qaadin, in la iqasbay. Haye, saameyn intee la egba ku leedahay, I cannot trust hadda inaan nin gurigii ku infaad karay. Haye, okay, I'm sorry, can I give you tissue? You know, do you want water? Glass of water, Marta? Haye, okay. Maxaad marka, aad hadda codsanaysaa? I just want justice, you know. Ma rabo wax xumaan oo ma rabo wax dhibaata oo ma rabo, laakiin justice baan rabaa. Okay, thank you very much. Ardii fariiso, meeshii bay fariisanaysa. Lawyerkii wiilkaas oo kacay, ladies and gentlemen, let me start by prosecution.
قلادة برسكوشك هو قلادة مركا تعود سوويس لازم يهرت correct and start and make it very clear to prosecution team opening statement تيجي سو قبل عبي I don't know where he's from وحط المامة يا نكار إنه أجنبي يا وحط المامة يا نكار إنه ملك نكار إنه بادي يا let's be clear معنا ما سمعيني سو معنا ما سمعيني سو ماشي وكي مديو كل كيسي دين تيسي halkaan waxa laga hadlayaa laba qof oo dhalinyara oo incident ka dhacday aan aynu aragno aynu halkaas culays ka saarno no prosecution no objection I am not implying any racism anigu ma arma don't have to mention balay laakin talking about wa buku raacayay meesha uu ka yimid waxaan idin cadeynaya meesha uu ka yimid ya might have in a balada have something to do with this case iyo waxa ay u dhaceen lawyer ki kala qoslay that's what I'm talking about huh? Let's see kala marka sheekada si uu wataa dadkan madmado waalan ninkan lawyer ka iguna si kala u dhigtay laakiin waxaan rabaa marka hore inaan u yaru yiri gabadha dibku gaaray si wasoo kacaysa oo soo faraysa suuri Mrs. Habla, can I address you with Mrs. Habla? So it's raha. So you're Mrs. Habla. Wakuhuma hai waha kuulaay. Like my colleague Gihara Uyiri, persecution team Uyiri, marhamna runti inan kunno gano gano ad kashay kisid o anku hanu chino ujididu maa. Laki wahan kaarabna inan shekada persecution ka si ay u fahmaan waxa meesha ka dhacay in waxaan ka jecelahay in aan truthful noqotid ana waana akhristay statement digaaga you are a young decent gabar maaragtay fiican baa tahay honest ah daacad ah so let me ask you a few questions laakiin inta aan bilaabin if you want to take a glass of water if you want to stop me anytime please just tell me so it's okay so you tell me how do you two baad ku kulantay si waxay tiri waxaan ku kulanay night club si kulanku wuu kulan fairs side scenario qaab nooca si tiri waxaan u socday wuxuu ka soo socday meesha cabitaanka baarka ceelka biyaha laga soo dhaansado asaguna coca cola uu soo dhaansaday aniguna khamri baan soo qaadanay saas markuu u soo baxay baan anigoo si kadisa waxaan ugu dhuftay tiri socod kopki iyo kokii baa ka daatay hey what do you mean sikas were you drunk said of course I was drinking but I was not deeply drunk or dhacay maana si okay accident ga wuu dhacay no problem and I know experience geega barka ceelka laga cad ma waan tagaa marmar was very peaceful place okay and then what happened and waxaan ku irbay tiri asagii koob ka daatay Bang. Oh, sorry. Can I buy you a drink, Mama? It's okay. Accident happened. So I'm kugumu hanagin. So tiri no. Igumu hanagin. I'm hard ku tiri. Abitar I'm kugada kale. So you may don't worry. Ana gada nae. Ayadibu. Ayah ane left ke gibu iguir. Are you okay? Am I from faring ku daren? So are you telling me? Ninki abitar ka darte o chirtai. Ane gibu rabebe inu okay dadi halat dadi. Garbasar tadi inu hagaren ohumi. So tiri yes. See, very interesting. So, I'll get them to go to you. Right there. Character, I think I'm going to go to you. Say, you're a nice man. Okay. Come on, what? No. Say, okay, thank you. And then what happened? And then I'm going to go to you and see you hold up. My dad's going to go to you. Say, so what happened? Sitir ana waxaan ku yiri would you like to join us so you ask why adiga iyo sitir gabar kale oo saaxiibaday ila socotay sitir marka adiga waxaad ku tiri warkaala walaal nala fariiso sitir ha si haye si okay bi si obviously ladies and gentlemen waa garan karna you know gentleman marka tahay oo gabar ku dhahdo hatta hadaad mashquul tahay you know adiga xushmeenay gabadha inaad qalbiga jabin yes u soo raac
lawyer koodi ba soo booday oran no let's not yanan kadin Mr. Nice wanaag sameeyay ma aha gabadhu waa gabar qurux badan asaguba wuxuu islaha ilaahu may tarima ya ma aha ha kadin inuu nin fiican oo humanitarian u socdo gabar qurux badan buu arkay fursad buu helay oo raacay ayay okay suu ku raamis ka gibi anta waa habal we drink so let me stop we drink what do you mean who drink was he drinking so tremaya what was he drinking so Coca-Cola was he drunk drunk wa akasi tri no wa ishaga ama muslim bi ma'ab so you're very interesting sa lawyer ki class u boodi I am a muslim very interesting muslim ku many things I did them badjira one of the reasons halka joognana was one of them so you know sally objection can you adu remain mesha inta aad dhameysanay hey salim hadaay kaddi maxaa dhacay sitter one of my favorite song ba soo gashay si oo maxay ay si hesley yiraahday tiri and hello africa and hello africa wa dr alban nil laha qaado oo nigerian swedish 90th bi wax iska ahay number 1 ka top 10 ki ku jirtay kalaabiyada iyo meelahaas ay ay by the way shukriin kali kalaabinkii waxaan ma ka sheekeyn xigmadu ku jirtaa u socdaa ma ahan I'm not encouraging kalaabing iyo waxaas decision kiga let me be very clear and then maxaa dhacay esti hello africa barka arkay africa yarna ila fadhiyo halbar ba waxaan ku yiraahday tirkaal ila ciyaar wa ko gacantaan qabsay tir si hold on ka ila ciyaar markaa tiri ma gacanta ku qabsan misaada gacanta anaaba gacan siiri soo linki intaad saa u qabsata tirkaal ay waad ska wadatay siir ha siirayee saladi man galla waa rablayna habeenkii man guddi dhaaw bal baba jaa jaa ku hayna haye hala akad miski wan ku soo noqonay abitaan kalaan si aan isu hul hold on hu ab ya abi wa si tiran ugu waxa igi ma abi asaguna biya cad bu abi haye kaddi maxaa dhacay hado saacadi waa weena we chat we talked about maxaad ka hadashay si tir maxaa ka shaqeysa where you from aba xeel badan isu weydiin si inti aad farfadhideen miiska tell me arrangement tiga miisku sidee baa ma qof baa idin dhahay si tirnaa my friend halkaan fadhiday halkaan fadhiyay aniga halkaan fadhiyay si miiska idin dhahay miis weyn oo idan isgaarin oo kuwa maaragtay halkaas ay fadhiday miya because tirnaanu amin zero sa taagano halkaan iyo halkaan very close baana so in that close moment in any time they try inu maaragtay touching physically inu ku taabto maaragtay say tremay really try marat inu reerka u dhaco marat khaanadaha ya ma may really try marat inu marat body ga ya may okay so he was respectful man miski says ka fadhi folding hands say tirha you go wan abaar markan joogna saadi waa weyna la gaaray waxay tiri waxa soo gashay hees kale sir I like your song of joyces tanna heestan maxay ahayd bal maanday no sheeg say tiri waxa la yiraahdaa the lady in red wa coco I know you heestas waan aqaan finna wa halkaasii ka bilaab haye andan maxaa dhacay were you wearing red si kaftan ugu yiri adigu ma dhar dress guduudan ba xaras intina maya I just love the song andan maxaa dhacay ninkii waxaan ku yiraahday tir wiilkii dadkii oo dhan baa kacay tiri in gabar walba nin baa la booday gabadhi saaxiibadeeda nin kalaa la booday aniga asiga baa isku harnay waan fiiri waxaan ku yiri bay tiri miyaadan gentleman enough ahayn inaad i weydiiso come and dance with me soo hadda akhyaar soo matid maad i weydiisa hadda kaalayo iwadatido meeshii waa la soo dhuuqahayaa meeshiiga kacis okay thank you almar un baan gacanta markaan saaray gacantii intay qabtay baan isla kacanayd so you let me be clear adiga ayaa suggest gareey soo ma aha kaale ila ciyaar wiiliyo waad ma gentleman noqotid waxaad u soo cuto dhan war waa kaale ila ciyaar soo ma aha so you yes waa polite way oo waa woman way of asking sidaasaan baan ku iri so you okay asaguna gentleman baa uu ka yeela waa israacday waa ciyaar tahay so obviously and slow music uu ka duwan yahay tii hore hello africa you know markan buu boodayni so tell me about the markii slow maxaa dhacay
I know slow music. The lights go down. Mesh mugdime nogata. That could, you know, hosta. Hey, smooching. Physically touching. Tell me, Isha. Details, Isha. Say, obviously, you know, I am a Kamesha Kalai. We kissed and then. Oh, so we kiss. Yeah, kiss Gary who? Say, it takes two to mingle, you know. No. Can I just please remind you? And yeah, approach Gray, you know, who marked it? Ah, Sansu, you. She was honest, anigated. She saw you kiss him first. And then what happened? He kissed me back. And then what happened? We touch each other. And then what happened? They play each other. All the way. Hey, they win by a mirror and I need to see you. Eli, you had a solid. Hey, go. And then what happened? Sadi, when we never see Gary, Kalab Kiba, the mother, having Kiyotan, just before you go, Kalab Kinti Nakaban, please, I am interested in more Kalab. Marka Kaso Bahadan, what happened? Sitter, I hold his hand, and so Kaiste, Miss Kian Lane. And then what happened? And then I sit on his lap and I start kissing him. And then wuxuu yiri, then maxaa dhacay? Markaas wuxuu yiri, please sit down. Halkan kursiga ku faris iga kac. Markaas wuxuu yiri, oh why? Ma sagii baa kugu yiri. Say tiri, he was shy buu iska ahaa. He didn't like public place in waxas ku sameyn. Okay. You know, gentlemen, some people ma jecla attention ka badan. Okay, adigu were you drunk? Miss Ogedo had some minutes. It's very much one of our handsome energy. She okay, then had I 3:30 Allegari and Oha Erebatory and Hospital Usu Dugani, Chakada, you go in our herony, Mesh a taxi as of Logucher and Limit, Waham with Dietri and Phil and Marco Hakachirta, Algapsi Anna, or Gabla Finish Galuda idea, Mail Levi Taylor, Shogansi Goduba. كيك با ود عونيسان شينما ود غليسان ميل با خكاس ود عونيسان كلا با غليسان اخر كم مره كلا تغيا ولا لا ميل با ايتيل نقول كان كو يراعى سامس كان كو راعى امس شكدو سو افجرني بركا ان ميشاس بركا لا غاريان وحن كو يري تري كوله ان غورغا ما انتغنا امس كاي انتغنا ان مكاسا وحن اسي راعيت ميسا بان ساس حقي دغنت بيكوز حقي ودك انت وحا وي ديتي وحا لو حساب طبعا اسغا ارنيا let me cut that حقي كو ودي why were you asking سيتر وحا وي دينين just to find out which one is cheaper for us تاكسي انا شير غريم سو يور اوكي سو يو وير شيرينج ذا تاكسي اسغو تاكسي انت كو ورتي كام بخل ولي ادا اولالها ودا سيتر نو وي وير توجذر يو نو وي لايكت وي كيست so you hold on in taxi la qaato oo gurigaaga la aado talada ayaa keenay sitri collective banahayn so you know did you ask him ma adiga yiri mail bay tail gurigaaga mise gurigaaga mise asaga markii la soo baxay kugu bilaabo yiri gurigaaga aan ku raaco walaalay si aan maaragtay amuraha u dhameyno sitri maya aniga ayri and you know but that's a matter of hor yiri sa and then maxaa dhacay taxi waan raacay gurigi waan tagay gurigi markaa tagtay waxaan dhahay waxay tiri ay waxaan xirtay something more comfortable xogaa ma aragtay qolo xogaa dhar xogaa farfuran haye asagina halkaan ii mutaxayay tiri haye adan maxaa dhacay qolkan ka soo noqday tiri anoo dharkii xogaa farfuran qaba saa u soo socday oo kist suuq hall bombay kiss where how say tiri one image waxaan ku fariistay een laabkiis markaas uu intan maxaa dhacay markaas uu yiri een waxa dhacday markii aan een aan maaragtay een aan ka soo qaatay markii aan soo galay tiri oo aan meesha soo galay guriga aan kor ka soo degay asaga uu imid haddana waa taataaban waa istaataaban Sir, how explain to be a little bit more? Say, Tiruhu Fadi Fadiga. Sir, and the other one. Say, Tiruano, you meet Fadigan first.
So you just and so the audience that can jury see if I'm explain to us. See there for the way. So I mentioned for the other thing. Ha, okay. And then what happened? And then we saw Kirk Leptis of course of first. Hold on, we Leptis America to Kufadi. ما واحد أوفى لابتيسة facing the same way لكن سيدا عروت الله عيارتي هل كاتشيل بكيسة أو وتشين اسكمل بوتشيدي وركان ستر مايا مايا أو sitting in a لابتيسة and وتشيجي يقولنا وتشيجي سوق تشيدي we were kissing see okay you were kissing I don't want to in uncle embarrass gray حاتر a bit more comfortable can you tell us وحاتر حري They just pajama and herna and underwear. Costume and herna bal yero. So, you know, all the tukang in the socalar offering. Hey! And then my eye. Woo! One kiss karen, one kiss karen, one would never have a swallow lapne. Hey! And then my eye. Marcasa, and then. Wahan add in the bedroom. So you hold on. Markaad fadhiideen oo aad kursiga ku fadhiideen gacmihiisu xagee joogeen maya su'aashaas waxaa la weydiinayaa wiilka waxa uu yiraahay okay iwad sheekada la yiri si tiri qolkan tagnay si yiri qolka marka aadayseen ma let's go ba ku tiri ma let's go to slim ya tiri ma waxaa tiri let's go to dance waxaa tiri let's how what was the city no it was just you know late night we were tired let's go to bed vanity you know oh okay and then what happened and that's where he waxay tiri he came top of me and he took underwear key and he forcefully and then boku tiri we you know say tiri many times so yes I read your statement you said no Did you try to push him away? Said, no, he was top of me. Did you try to scream, help for the neighbor somewhere? Said, no, I was just telling him, you know, I wish he would listen to me, you know. So, okay. Obviously, he was forcing you. Did he try to scratch him? Well, you can't fight back, angry. Said, no, I'm not violent, me. I just tell him, please. Stop. So you tell me, you said stop many times. I heard your statement. And I'm really sorry. I don't want to remind you. Tell me. I mean, hatta waxaad ii sheegtay. Stop, you wouldn't. So you tell me, stop. So you kasoo qaad adigoo xanaaqsan oo dagaalsan oo lugu xadgudbay. Angry, stop, you wouldn't. Stop, xanaaqsan, you wouldn't. So you tell me, stop. Did you in any means time in that stop call ahead? Say, hey, what a stop! Hagasho, ka! Did you fight back? Say, no. Was your stop tad very clear? Say, of course, I told him to stop. Okay, I'm really sorry. You know, so good. Sit down. Lawyer ki kala so bodhi. Just on that final remarks. How many times did you say stop? Say 11 times. 11 times? Ladies and gentlemen, we also checked Mr. Ninkan Osman Ban wala baxna magaci saxda ma rabaa inaan sheego. Mr. Osman has no hearing difficulty. Wax oo ear support u wata male hearing kiisu waa fine. We checked with his and doctor kiisa waxa hearing problem ma qabo so 11 times wu maqlay markii la lahaa stop I'm really sorry you said that okay you may sit down by your wife first lawyer keegi ba wuxuu yiri waxaan u yeeraya Mr. Osman bale soo fariisii shall you Mr. Osman I appreciate your truth. Marka asagana exactly waxa kiiskaas wuxuu yaab ku lahaa qofka dacwoonaya iyo qofka wax la dacweeyay statement-igoodu minna gabadhuna been kama sheegin say wuxuu dhaceen ba u sheegay ninkuna say wuxuu dhaceen ba u sheegay
Mr. Osman, I appreciate your honesty that I knew that your statement to go on a free jury way has that you go on a few questions go with you. But before into an ugly, you know, a persecution team, why then I don't know where he's from. And it's very interesting in this as Dan. Let me ask you, where are you from? Originally, she's Somalia. See, Mr. Osman, in Somalia, gabadha inta ku timaada kaala miiskayga ila fariisay ku dhahda en kaala ila ciyaar ku dhahda gacanta inta ku jiidata saalada kula gasha afka inta kula gasha meel walba kugu dhagta ku shimisa isku ka dhijisa dududda ku walaaqda hobriiska ku dhahda maxaad u taqaanaa si dhillo dhilla oo naqaana dhillo you what dhilla means you whore. Si wadankiina ma ka dhacdaa en wadankayaga hadaa saa u fiiris abaa fiirim kala hadlikara waraa bax saqajaan iyo waayada taranta amaanu ilee adilo yimid abaa abu kula dagaalayaan kaala kiss iyo abaa kaala dance intaan isgaran abaa baa fiiri iyo war dadan dabca waayahaas waa isbedelad barisabaadkaas lama joogo hadda snaabyada la isugu jiraayo laakiin ku dheeraan may Waharu kaal ya, Mr. Osman. Kow, haye. So, in your culture, persecution team kuhay shegeen, in culture ka gino, kind of strange ya. In your culture, gabar kutiri, ho, kaale, chido, bi, ma, mahaadu haysit. Suyitay kabadaan ina irrabtaanu haysit. Ay, kaaysatay, ba, ilataktay. Gurigeedu ila tagtay narkii wii soo bedelay waa ugu soo kor fariistay sali stop markii kugu fariisatay oo ay saas dhabtaada ugu fadhiday xageebay faad xageebay face garaynaysay she was in my face there we were kissing sali hold on hadii ay rabto inay kacdo oo ka kacdo meesha masaasaad u haysay garbaha miyadays forcefully inay ku fadhido halkaas. So you know, sali gamaha wax ga joogay si dabadan qaba dabadan qabanay sali so hadii ay rabto lacala inayba kacdaba adigii waa dabad ka si joqeynay serious okay markaad sariirta tagteen ha noo mu kugu tiri serious laakiin noodas aniga uma qaadan biir noodi saxda sali why. Because why will I be no? She say again. Why will I be you know? Marra ba inaan reaction ka halkan ka sameeyo. No, why will I be you? Arun, yalla hamka la kuchiran. You know, afar hamba isla saade bi. No, dinu wa kuchirt. No, the maha utqaan la bali. No, the waxa aan waqaan laa biir fur church iyo qaniyo iyo anduuf iyo haraati bog inta la igli ana halka laygu tuuro so bid mo aggressive baradinisi haday serious ka tahay inay haraati kala daad serious marka adu markaas maxaa dareemaysaa hadda gabadhii ila soo kaxaystay biyo afka ila gasho carabka dalaqda iga riday taxiga soo saartay gurigeedii ka soo hoosteeda ku jirta taa hays waana shaqadeeda qabsada salaam haad sameeyay siyaa taa ya misal baan taa kurid ayee okay and then what happened saas ma ka u kala dhacnaa musqusha galeeb and then what happened musqusha ana ku jiraa waxaan moolayay bugdig ba boolis qabsan sali do you think in a real crisis you know. In my country, قبل على المحمي وح أن سميني خلط بان واركا total إني خلطنا هاي كوز قبل عن مخبن Islamic I feel embarrassed I feel guilt وح أن دريمي يا إن أنا وح سمي وح أن دريمي يا إن إلهي الدم بيدا في ديستو that's why straight away مسخش أقولي مركان fortunate إذا جبت I was feeling guilt and لكن قبل ناس وح مانع أو أن إياه the person اللي كربي ilaah bay ka taaynaysa jirin biir gabar u baahnayd ma aan u baahnaa laba dhalinyara bas
waxay itustay every indication waxay isiisay every wax waxay ii furtay daahyadii waxay ii fal kuraastii waxa maarafan carmeedkii igi hadda baxad ilaahay baan leh shaqadaydii baan qabsaday jaalay weligaa gabar maxamedsuyo neef Ladies and gentlemen, let the record show Mr. Osman never in his time will be Muhammad. In fact, to find out what kind of character Mr. Osman is, I've spoken to his college, I've spoken to his neighbors, and Bibalka and Target Grey, and all of them are lahale and nine women. His shopkeeper, the local kisa, kabarna oo guriga la degan mid kale guriga la degan kabar meesha petrol station ku degan all people go la shaqo college ka la tago all people closely character ah daily arka Osman waxay dhayn humble gentleman smiling Osman he will stop and help you anytime waxa uu hay inta dhigo never kuma waxa never everyone is shocked barkii leeyahay Osman baa waxa uu ladies and gentlemen That's the Osman. And that's what happened. What happened on that night was a cultural crash. Like persecutors say, someone, I'm willing to speak Akimba, Gabar Sidasa, Ho Briska, Kalehat, Ho, Si, willing to speak more. Gabar Hatul Lahalo, Usugai, Turio, Ikr, Larnagata. Laakiin wax uu arkay waxay u sheegayeen tik tik welcome to a ga dance touch the pick every box bit guys haareed maxaa lagu haystaa link I urge you not consider guys and all the fact waan mahadsantii kiskaas labada side ba dhinacaas buu ku soo dhamaaday gabagabadii maalinkii la isku soo noqdana Mr. Osman waxa lagu xukumay not guilty annagoo farfaraxsan baan meesha ka soo baxnay runtii gabadhaasna runtii gabar dunteedu fiican tahay gabar may ahayn evil ah oo compensation raadinaysa oo rabta gabar waxa ay runtii dareentay in xoogaa lagu xadgudbay laakiin inay xay noqoto oo ay noo dhahdo oo ay xataa noodu kor u oran lahayd wuxuu yiri Osman hadday xataa noodu kor u oran lahay wan joojin lahaabi laakiin noodii walba waxa u dhaxaysay saddex cod oo kale oo invitation ah ku soco marka ninkaasi sidaasa waxa lagu yiri not guilty kiiskaasna saas ku soo dhamaaday waxaan ka codsanayaa sheekooyin kale oo badan baa soo socota sheekadii hore oo qabyada ahaydna waa u soo noqon doonaa arrimaha bulshada waxyaalo badan oo kalaan aan kasoo gudbin doonaa IHU inaad channelka asxaabtiina u sheegtaan la wadaagtaan real stories aan sidii aan hore idinkaga codsaday feedbackiinu waa waxbarasho waad i toosin kartaan waan qalloocin karaa inuu anagu waxaan jecelahay engagementiga both sides inaan hawshaan aan team nahay wax kala baran karno sidoo kale if you have real stories aad rabtid inaad la wadaagtid waad nagala soo xiriiri kartaa waa abukar awale oo hal isku xiran ah abukar awale 179719 maya waa abukar awale 716@gmail.com abukar awale oo hal erey ah waa abukar awale oo isku xiran 716@gmail.com waa nagu soo diri kartaan suggestion-kiina talooyinkiina fikradiina storigiina waxaan kaloo aan aada u fooda saari doonaa insha allah waxbarashada real cases saameynta aabbaha maqani uu ku leeyahay maskaxiyan caruurta sheekadii aan hore idiin sheegay anigaa abahaygeyga aaway waa wiil yar oo ingiriiska jooga oo real questions weydiinaya and unfortunately abis na xilligaas ingiriiska la joogay laakiin aysan is arkin the role of somali mother ba sheeko oo in runtii real ah baan ka soo wadaa gabdhaha hadii la dhaho hadii la yiraahdo adduunka hadii la dhaho waa la tartamayaa oo la yiraahdo qodobada lagu tartamayo waa adkaysi samir dulqaad qurux
قيمة تناسل بوكسيراز بالغو ترتمية دمر كالدون كل نمبانة ترتمية وحنا من سنة هاي إني نمبر وان قادي لهايين قبلها الصوماليين حاسس كالصوماليين هويوين كالصوماليين وحيالها يقولي بقاسهان قربها وحيالها يدبر كالدكتين بي أدانا إيسان أقوانا لغوصو توري إن عقبتها أي لكل مال أتكيسي يسيد أقوان حبحان وحاس يقو نحمرية موجودو دب حجاب كود النعب كوا كلر كود النعب كوا عروتا بضانو إلا الله النعب كوا سلاني بضو النعب وحاس يقو بي شنشن عرورة وطا بي ساس ترافيك لاي ديادا يجددك وقوين هيروز جيزيال انقبن تايجرز فايترز وذركا عمال لدا وحو الباكس ورجين لو قدا لكن they never stop real stories هو يوينك يدور كود marka please channel kana si faafiya sa gamleelada furta miyaal oranji oday weyn baan subscribe garay waaw ka xiray ila socda and asxaabtana u sheegay insha Allah this channel I promise you one thing I promise you one thing kalm allah wax baan ka bal qaaday this channel ma noqon doono mid dadka lagu caayo mid dadka lagu weeraro mid siyaasadaha mid mooshinada mid forbna this channel wa bile ما أكره ده هيسان إيسو شايفه بلا بلشدة إن لو جب بلا وأكو كره قادرنه أسكو ورا يسانه ينو أرمه بلشدة بلا مركو كحر نادر إن لا إن هذا ما أكره هيسان إيسو شايفه إيميلكم مركله وأبوكر عوالي أبوكر عوالي 716@gmail.com أرجينه مركله وياي أبشر إن شاء الله إنت هنكنو كلك كل مدونه وحنا كنيت جاي مركله إمبريدير عافية مات عبادة السوبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.